xogeeyaha golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee kulmiye mustafa maxamed oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa sheegay in shirkii golaha dhexe xisbigaasi aanay waxba iska bedelin, islamarkaana uu dhowaan ka furmi doono magaalo madaxda gobolka awdale booraba. Sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga kulmiye ee aan qaadan kaadhkii golaha dhexe xisbigaasi ay ka qaadan doonaan magaalada booraba. Shirkina 25-kii aanu iclaaminay ayuu furmayaa oo berri mooye saa dambe ah. Waxaan idinku yeernay warbaahinta inay idin gaarsiisaan xubnaha golaha dhexe. Kaadhar bixintii maanta ayay ku eeg tahay xarunta kaadharka lagu bixinayay. Wixii maanta ka dambeeya berrito qofkii aan maanta kaadh ka qaadan xarunta dhexe xisbiga kulmiye wuxuu soo doonanayaa Boorama ayuu soo doonanayaa. Khaled Ismaan, Ibrahim Sumni, TV, Hargeysa.